magaalada Baladweyne ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa mar kale dhibaato ku haya biyo ka soo fatahay wabiga Shabeelle ee magaalada Dhexmara boqolaal qof ayaa ku barakacay magaalada waxaana fatahadu ay saameysay ganacsigii iyo socodkii magaalada iyadoo sidoo kale la baajiyay qaaditaanka imtixaanaadka iskuulada wariyaheena Hussein Hassan Dhaqane ayaa warbixinta waxa uu ka soo diray magaalada Baladweyne dadka Baladweyne ayaa markale wajahaya dhibaatada fatahaad uu sameeyay wabiga Shabeelle oo markii labaad muddo 3 sano gudahood magaalada ku fatahay fatahaada wabiga ayaa hakisay dhaqdhaqaaqyada ganacsiga waxbarashada iyo isu socodka dadka lama filayn in markale fatahaad ay ka dhici karto Baladweyne maadaama magaalada loo sameeyay biyo xireen sidaas oo ay tahay waxaa jira dad haween u badan oo dantu ku qasabtay in biyaha dhexdooda ay ku ganacsadaan magaalada dadka way imaadaan wayna ka noqdaan laakiin guriyaha way biyeysan yihiin sidaas aan ku ganacsanaa guriyaha waa ka soo guurnay meesha ganacsiga ay inuu ahaayta alaabti noo taala inta yarta ho qalalan meeshaas aan ku dhex ganacsanaa iska deganahay wuxuu ilaahay keenay waaye alxamdulillaah ilaahay baa ku mahadsan todobaadkan waxaa la qorsheynayaa in magaalada uu ka bilowdo imtixaanka waxbarashada sanad dugsiyeedka oo Baladweyne kaliya ay u fariisan lahaayeen ilaa 50,000 oo arday maanta inuu noo bilowdo usbuuc ilaa usbuucan aakhirkiisana aan imtixaanka aan galno oo noo dhamaado saas noogu dhamaado ayay ahayd jadwalku sidaas uu noogu habaysnaa oo annaga hadda midka naqliga imtixaanka la yiraahdo sanad oo ardaygu ka gudbay sanad kale u gudbaayo oo aan shahaadiga ahayn iskuulada ayagaa maamusha kaas oo jadwalkooda u samaysto hooye laakiin midkan kalena dowladda ayaa maartay jadwalka u dejiso marka jadwalkii degsanaa oo haddaakii haddii si uu noqon doono ma naqaarno midkaas hadda oo dowladda ay ciilaamisay oo 27 ah haddii ilaahay intaas uu nasrina siiyo biyuhu naga baxaan haddii tafadal waa ka qayb qaadan karnaa inuu imtixaanka insha Allah tacaala ardada ay ka qayb qaadato waxaa jira dad xaafadahooda ka barakacay oo si ku meel gaar ah u degan goobaha waxbarashada qaybta sare ee dhismaha iskuulka Sheekh Maxamed Macallin waxaa degan barakacyaal xaafadaha Baladweyne fatahaad uga soo cararay iska imid raadeer aan ka soo qaxay biyo iigu soo galeen 4 saac bar habeenimo waxaa imid iskuulkan qaybta hoose soo degay qaybti hoose waa iigu soo galeen waxaa soo fuulay qaybti kore waa u jeedin dhulka hoos budu biyo waaye koran saaranahay ciyaalan heysta yar yar banaan uma bixi kari maxay ahayd meesha ku soo qaxay maamulaha si iskuulka waa mahadsan yahay masquul ma lahan banaankii biyo waaye banaankii uma bixi kari meeshaana joognaa marka alxamdulillaah dadka qiimeeya waxyaabaha magaalada laga qabtay ayaa waxay aaminsan yihiin in haddii aanan la heli lahayn mashaariicda magaalada laga fuliyay in 2 bilood ka hor magaalada dadku ay ka barakici lahaayeen Hussein Hassan Dhaqane VOA Baladweyne